وعاشا إن تاسية حتى الله صعدة حتى الله صعدة هكذا عنا إن كان مجيء سنة نوب حني عبدي ترى إنجليز كوه حنقانا نوعية بدن نوع وعن سن مر والبحساب تلا صاقته وترى إنجليز كان مجيء سلا رهضو right angle triangle وهل كاسية هاي سجاشن دقري حاجة شيء هاي وحال صار هلا قرانا يا هل كانوا كلوا لحدين دقري يا هل كاسية إمسن نقانا إسا مرك هاي يدا حق لها جودها تريانجل كو أما صدق حقل كو واحد نوجنا هنا تحي بقولي استيتن طب إذا تنو اللي سكسو جيني يا هدي أنا أركو قلن إيو صبرت وحن كفكرة إنه وحكو قر قره ما أنت وحن كو قرية الجبر لقي يابا إن الحساب تنهر واركتي لكن وحال قلت الماما إن تحي متكمدة waxtarka dadka muslimiinta ay ku soo kordhiyeen guud ahaan aqoonta maadaama oo aqoontu ay tahay dhal aadamaha oo dhan ka wada dhaxeeya qofku diinta uu doonaha haysto waxa uu doonaha aaminsanaado midabku doonaha lahaado dalka uu doonanaha ka soo jeeday algebra waa xisaab badan ka la adeegsado xarfaha a b c d iyo xarfaha kale ee la midka ah e f chi bla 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 illa iyo laga gaariyo y balse waxa jira xaraf xisaabtan si weyn loogu barto kaas oo ah xarafka la yiraahdo x sidoo kale waxa la adeegsadaa oo aad loogu isticmaalaa algebra xarafka kale ee la yiraahdo y xisaabtan ninka sida weyn magacan algebra la yiraahdo u soo shaac saaray waxa uu ahaa nin muslima oo ku nool wadanka Iraq gaar ahaan magaalada Baqdaad سلام مركان مجلس لورنشري محمد ابن موسى الخوارزمي صور كيسونا نكوا هاتن هل كان إذن كم مقطع؟ أديكس حساب تال تبرة ومد أدو الله يبضن وحيك شاملها هوسة إلا يلقى قاريو حق الصرام مدافع دا ديورضها دجال كا ديورضها كلا ريد كا يصدق كلا تكنولوجيا عصر كا أي حساب تن لا أديكس دا الله يبله بل هذا بتصاله ده نوسق هذا إنه تصاله هذا فضض وأن سلي ما لها قف اللي جو كفه مكرا وحوي إن هذه تصاله عن نوسق هذا إنه إنن اللي يراه ومجي عدا إنه بحنه إن لا إله ذو عاشا إنه بحنه مجي عدا كبر دعسي وحياة هيستها صدح بوق وبوقك توحنا جو قرء صدح بوق بهيستها أي نمرك إجنو ولا الكيد واسمه مجي عيسى الله إله ذو عبدي إنن كاي ولا له يهين إنن تاس oo magaciisa isna la yiraahdo abdi aynu bixino waa caasha inaan taasiyo hadda la socdo ha ka dhicina inaan kan magaciisana aynu bixinay abdi waxa isaguna buugaagta uu haysto aynaan garaneyn ba waxa yihiin waxaanu soo qaadanayna xarafki x marka la isku daro buugaagta saddexda buug ee caasha haysto iyo tirada uu abdi haysto hadii la isku daro waxa ay noqonaysaa baa lagu dhig salaahan sideed buug oo kale marka waxa la inaga doonayaa tirada buugaagta uu abdi haysto ay xarafka x u soo qaadanay sida darteed waxa loo oranayaa 3 oo lagu daray inta abdi uu haysto aan la garanayn waxa ay leegtahay 8 waa linear equation marka ay saatay ama isleeg toosan waxa marka la oranayaa x waxa ay leegtahay 8 dib buug oo laga jaray 3 ay caashi haystay abdi tirada buugaagta uu haysto waa 5 marka si yar oo kooban ayaa loo sheegayaa oo sidan baa lagu soo qaadayaa tusaalaha inay tahay algebra-du waxay gashaa xisaabta oo dhan sida ay u badan tahay waxa xusid mudan in angleska kala marka laga hadlayo angleska ama xaglaha waxa af ingiriisiga lagu yiraahdo ama xaglaha af soomaaliga waxa lagu yiraahdo xaglo ayaa lagu yiraahdaa angles marka laga hadlayo tusaalahan xagal toosan oo la sheegay inay tahay 180 inay tahay straight line waa xagal toosan حقاً وحوي سجاشاً حقاً كلنا وسجاشاً وحلا قرينا يا أنتي يا هيدا كلا تصارعان وحلا جوري هل كان سوى 90 degree straight line وحريقة جيتين توصل مر كلا كلا ترى هل كان وسجاشاً هل كان كلا وامسا x degree ولا طول دقيقة مر كلا جبريدي هل كان وتكوتشرتها full rotation 360 degree ونقلية 360 degree iyada lafteeda halka la qayb qaybinaya dabeytana marka saalka goobada bartanka inta la dhigo la oranayaa intaas oo kaliya x oo kaliya soo saar hadii ay halkaas tusaale ahaan 280 degree oo kala tahay iyada lafteeda halkaasii algebra-di ku jirtaa angleska waxaan noqonaa noocyo badan
nooca ugu caansan ee mar walba xisaabta la soo qaato waa triangle-ka magaciisa la yiraahdo right angle triangle oo halkaasi ay tahay 90 degree xagashiisa ay tahay waxa su'aal ahaan lagu oranayaa halkan oo kale waa 60 degree ee halkaasi imisa noqonaysa marka iyada xaglaha gudaha ee triangle-ku ama saddexagalku waxay noognahay inay tahay 180 dabadeedna waa la isku soo geynayaa waxa loo oranayaa x degree oo loo geeyay 60 degree oo loo geeyay 90 degree hadii ay leegtahay 180 degree x intee noqonaysa waa intaas oo dhan la isku soo wada geeyay sidoo kale kaas oo kaliya maaha triangle-ada kale waxaa ka mid ah kala yiraahdo equilateral intaas oo iga raacday intaare jeetintay equilateral oo dhammaan dhinacyadiisu ay isu wada leeyihiin xaglihiisa guduhuna ay isu wada leeyihiin oo kala tusaale ahaan waxaa ka mid ah kala yiraahdo scalene triangle oo ay kala duwan yihiin iyaga laftoodu marka qaababka noocaas oo dhan dhammaan marka la sheegayo xaglahooga haddii ay noqoto kuwa dibadda haddii ay noqoto halkan oo kale inta degree ay noqonayso oo mar walba lagu muujiyo inta ay noqonayso xagashaas inta ay tahay sheeg sidaa loogu sii sheegsheegayo oo iyadana fasiraad dheeraad laga bixinayo maanta casharkeennii intaasuu inoogu eeg yahay intaaynu ku kulmi doono xisaab dambe iga qabta qalinka.